kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Baahin TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo malxiis ku noqday arooska ciyaaryahan caan ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga laakiin haysta dhalashada dalka Jarmalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo marwadiisa ayaa ka qayb galay xaflada arooska ciyaaryahanka caanka ee Özil oo ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xaflada arooska oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hotel kuwa raaxada, waxaana munaasabada arooska ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo magac leh oo isugu jiray madax, ciyaartoy, fanaaniin, ganacsato iyo dad kale oo aad u fara badan. Özil oo ah ciyaaryahan muslima oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga balse haysta dhalashada dalka Jarmalka ayaa guursaday Amina Gulis oo markuu soo guuleystay gabadha ugu quruxda badan dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si weyn ugu dhex muuqday xafladda arooska Özil, waxaana la sheegay in Erdogan uu saaxiib dhow la yahay ciyaaryahankan oo kal hore kulan uu la qaatay kala kulmay Özil dhaleeceyn aad u fara badan. Ciyaaryahankan Özil oo 30 sano jir ah ayaa hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan dalka Britain, waxaana uu Özil horey ugu fariistay ciyaaraha heerka caalami kadib markii uu taageero ka waayay xulka qaranka dalka Jarmalka.